tani waa mafia oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee isticmaala social media gaar ahaan TikTok aad ayay caan uga tahay aaladda social media sidoo kale waayay ugu dambeysay dadku waxay ku barteen iyadoo markaasii dagaal ay la gelisay dumarka iyadoo la sheegay in ay maalin maalmaha ka mid ah suuqa dhexdiisa ku wadhay mid kale oo isla TikTok leeyihiin hadaba arrimo la yaab leh ayay sameysay waayay ugu dambeysay kuwaas oo ahaa inay markii hore asturnaan jirtay balse hadda ay soo bedeshay ciyaal suuqa dhaaftay taas oo la macna in ay ka talaabsatay xayndaabkiiba social media gaar ahaan TikTok hore ayaan uga soo hadalnay oo qofku hadii uu muddo joogo oo followers badan helo waxa uu markiiba ku fakarayaa in uu si hor maro oo dharka iyo sidoo kale waxa huga u ahba uu dhamaan iska bixiyo balse gabadhan oo magaceeda naanista ee TikTok ku soo gashay leedahay mafia ifraah mafia ayaa la yiraahdaa waa mid ka mid ah kuwa waqti xaadirkan ugu dhaqanka xun muuqaala ay markaasi waayadii ugu dambeysay soo deynaysay ay waxay ku soo madhigtay iyadoo su'aalay sidoo kale waxyaabo kala xiran inkastoo social media gaar ahaan TikTok ay tahay aalad qariiban haddana gabadhani waxay u muuqataa inay xayndaabkii iyo sidoo kale dhaqankii muslimnimada ka soomaalinimada guud ahaan ay ka tallaabsatay dhanka kale waa gabadh marka ay TikTok joogto iyo sidoo kale arrimaha life-kaba waxyaabaha ugu daran ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah inay dagaal la gashay waa dhaweyd gabadh kale oo iftiin mooda leedahay oo iyaduna aaladda TikTok caanka inkastoo madaxa gidaarka ula dhacday haddana waagi ayaa waxay sii noqotay gabadh markaasi caansi ah oo dadko dhan la dagaalansan waxay ballansataa maajaj ay dad doonaysa inay isku dilaan ama ay wax isku gaarsiiyaan waxaan la arkayay shalitoole muuqaal ay gabadh Hargeysa joogtay ugu hanjabaysay oo leedahay Hargeysa ayaan kuugu imaan oo timaha ayaan ka harifay arrintan ayaa waxay ka dhigantahay in gabadhan waayadii ugu dambeysay dagaalkeeduna xadkaha goostay isqabaynteeduna faraha ka baxday balse dhaqamada noocan oo kale waa dhaqamo ku soo badanaya dhammaan social media iyo sidoo kale dumarka dadka ku nool magaalada Muqdisho waa dad markaasi inta badan waxyaabaha ugu badan ee ay qabtaan waxaa ka mid ah inay social media aan ama lacag ka sameeyaan balse hablo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aaladdaasi ku daatay aaladdan in lagu daato muxuma balse waxaa xun inaad haddii aad gabartahay aad isku soo qaawisid oo muuqaal la asha xuma aad ku soo bandhigtid sida gabadhan waxay hadda ku sugan tahay xeebta Liido halkaas ay ku soo gasho sawirro ay ka qurux badayeen waa sida iyadu haysato kuwaas oo dhar markaasi iyadu ay dooqeed ah ay ku soo xirto hadda tusaale ahaan sawirkan aad arkaysan waxay xiran tahay dharkii ragga kaas oo lagu iibiyo suuqa balse ay ka soo iibsatay iyaduna maanta dharkii ragga iyo sidoo kale dharkii kalaba kala aqoon shala'aan miya dhib kala miya waa arrin la yaab leh daawadayaal muuqaalkan haddii aad ka heshay iyo sidoo kale xoogga dheeriya ayaan halka soo gelin doonaa fadlan YouTube-kan Hogol News-na subscribe noo saar iyo page-kan Cabdul Nadaara waxaad naga heli doontaan xogihii ugu dambeeyay caalamka iyo sidoo kale Soomaalida ifraah mafia hadii lacala muuqaalkan gaadha waxaan u rajaynayaa inay sidan si iska bedesho waad mahadsantihiin.